السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي بأنه ما دعنا وعشر كيني اللي بعد أكوبة حابة أونلينكا وحين هروس وقت عشر كيني كوبات وها ديفيشن فا كوما لغست نمبر عن سولفين كوارات إكويشن باي فورمولا وإنه ما أنتر سوق عدني وحين هالكنا ما تكسو كدونا دا لك دقو عشر كيني اللي بعد ayaan maanta dal ka dhiiqan doonaa wiish ka hor waa iska hor dhacay wax isku weeyay hadayna soo qaadano tobigeena maantana waxa weeyaan wlima tobigeena waa combalgas nambarkii lesson tobigeena waa rectangular and polar form in combalgas nambar waa ashkeena maanta qaadan doono lesson objectivekiina waa kan lessonkeena aynu barno objective kaynu ka leenahay at the end of the lesson a student should be able to ardaygu markuu dhammayso casharkan waa inuu su-aalahan ka jawaabi karo calculate absolute value oo loo yaqaano marka qaarkood length of the hypotenuse of combalgas number convert the rectangular form into a polar form number 3 write down formula of polar form intaasi waa lesson objectivekeena haddaa la ka dhigo maanta qaadan doono cashkeenu markaa wuxuu ka bilaabmi doonaa rectangular form of combalgas number rectangular form of combalgas number the combalgas number can be expressed in the form a plus bi waxaan in badan hada hore soo qaadanay chapterka dhan marka laga hadlayo combalgas number mar walba standard formka loo qoray waa a plus bi the combalgas number can be expressed in the form a plus bi where a and b are real numbers and I is an imaginary number the combalgas number said to be a rectangular form of combalgas number ku qabka uu qoray yahay standard form ku sa yahay laba waa loo yaqaana rectangular form na wayna oran karnaa standard form na waa loo sometimes rectangular form is written as order bytes as a comma b na saw qoro kale sa hadaan qorana waa rectangular form qaabkan waa xadhi karaa graafka yar wuxuu noo muujinayaa halkii egas inoogu taalay oo egas aksisa waxay noo kaliya real numberkii wayna imaginary axis bay noo qaadan doonaa iyadna waxa weeyaan linka verticalka oo markoo haynaan jiray y axis waa imaginary axis maanta egastiina waa real axis marka real axiskii qaybta waxaynu raacin doonaa horizontalka egaska imaginary waxaan raacin doonaa qaybta verticalka b da halkan waxay nagu qoran imika a comma b or a plus b i marka haddaynu soo qaadanay imika waa a waa real numberkii qaybtana waa imaginarygii waa b qaybta ay la socotay halkaa ay ku kulmeeni waa a comma b waxaan ka wadnaa imika haddii halkan numbaraan ku qori lahaa tusaale ahaan 1 2 3 kanina 3 hale halka haddaan ku numbaro 1 2 3 4 kanina 4 yahay hadhow waxay isu bedeli numbaro 3,4 oo kale ama 2,1 laakiin waxaan uga daleynahaan imika inaanu qaadano inuu kani realkii yahay kan imaginary marka labada qaab oo loo qoray rectangular formka inaan idhaahdo a comma b or a plus b i graafkan labaad baa isna si fiican ugu sii muujinaya the point b waa kan on the graph at the below is the graph combalgas number 3+4i 3+4i sidaan hore usoo shinay kaar kusoo qaadanay y axiskeenii waxay noo galay imaginary egasas waxaa noo galaya real number oo inta badan realka r baa loo qaataa imaginary i baa loo qaataa halkan a waa realkii weyn halkana waa b linekan iyo kani labaduba waa laba line oo barala waa same halka haddaan b ku qorla daanka b ku qorlahaa labadu waa same soo halkana waa b halkana waa a halkii ma horena soo qaadanay inay ahayd a comma b watana maanta nambar oo qaadanay 3,4 3,4 waa pointigaasi haddaynu soo qaadano realkeena egas qaybta noo tilmaamaysana waa 3 qaybta imaginary noo tilmaamaysana waa 4 marka 3,4 haddii marka rectangular loo qoro rectangular formna waa 3+4i 3+4i hadda waxaan u daleynaa maanta halkan inta waxaynu haysanaa a 3 halkana waa 4 unit oo imaginarygiiyo 3,4 waxaan u daleynaa haddaba distanciga u dhexeeya from the original the point b ayaa loo yaqaanaa length aynu odhan doonaa absolute value ama length of the hypotenuse labada waa la yaqaanaa r tama kan inaan qaato absolute value waa the distance from the origin oo halka iska geliyeen labada leyna up to b oo 3,4 ka absolute value or
length of the hypotenuse formal laga sameeyo hadaba sidee lagu helaa absolute value ga sub equal a plus b i is absolute value a plus b i absolute marka qaab khaas noqon so hadaba formula ha waxaynu ku heli doonaa sub oo waa comma laga sameeyo markii nimankayno absolute value ga raadinayno square root of a square plus b square halkaas sadha r na waan ka dhigan kara oo ay noogu taagan absolute value or length of the hypotenuse r equal or oran karaa square root of a square plus b square it haddaynu formulada kaga soo baxno iyo sida aynu absolute value loo isticmaali doono example kaynu eegi doona labadan example oo aynu labadaba ku fahmi doono qaabka art loo soo saarayo example 1 find the length of art of the compound length number 3 equal minus 2 plus 5i inagoo example ka haysana sidaa marka u qoran tahay waa standard form ama waa rectangular form r markaa daba lagu weydiiyo saa u qoran tahay sub equal negative 2 plus 5i laba unbaad u baahantay markaad r doonayso waa inaad taqaano qiimaha a iyo qiimaha bda mar walba la raacin maayo bda imaajina raacin maysid adii maxay noogu jira meesheedii waxay noogu jira negative 2 halkii b maxay noo yaalla 5 marka imaginary waan ka reebaya markaan rta raadinay saa daraadd waxaa odhanaya r equal square root of a square plus b square waana tan markaan soo qaadanay z equal square root of a square plus b square ayaan r ku bedelay waa langadkii aan doonayay markaa soo eedaydii waa negative 2 whole square plus 5 whole square kan markaynu square garay negative ka bixiya 2 times negative 2 times negative 2 waa noqon waa plus 4 plus 5 square waa 25 labada wax isku darna waa square root of 29 markaas aan ku dayi karaa haddaan ka saarana point iyo gali qaabkana ku dayi karaa markaa waxa muhiimadda waxa weeyaan marka saa lagu siiyo comma laga skaagi oo aanu sag haysano su-aasha lagu siiyo waa inaad kala taqaano a iyo b mar walba eed waa imaginary waa real numberka oo ka hore bdna waa imaginary ka ula socda marka laakiin la dooni arta imaginary lama raacinayo qiimaha a iyo qiimihii b baa la qaadanaya examplka labaad find the length of the r ama hypotenuse aan u qaadano comma laga number sad equal 4 plus 3i 4 plus 3i imika labaad san haysanaa solutionkiina waa kan sad waxay noo leegtahay 4 plus 3i sidan toor usoo qaadanay eedeyna waa 4 bdna waa 3 imaginary maxaa ka reeb maxaad bi qaadanayso so r square soo qaado formuladiini hore square root of a square plus b square eedeyni waa 4 square bdna waa 3 whole square kani waa 16 waa 9 labada waxaan isku dara waa 25 kan oo kale waa numbarada loo yaqaano square root number is direct uga baxa r equal 5 markaa casharkeena hore rectangular formka waxaynu ka faa'iidaysani in formulada loo qaadanayo absoluteka lagu helaya ama arta lagu helaya inay tahay square root of a square plus b square haddii markaa comba laga numberkii lagu siiyo xisaabtii lagu siiyo waa inaad soo saari kartaa rt adoo isticmaalaya formuladan una kala qaadanaya ka horena a u qaadanaya kadambena b u qaadanaya markaad b qaadanaysana waa inaad ka reebtaa imaginary casharkeena qaybtaa hore isagoo wuxuuna fahamsanay qaabka arta loo helay halkan casharkeena labaad la socda waa qayb kaloo iyadna aada u muhiima waxaa loo yaqaanaa comba lagath number in a bolar form comba lagath number in a bolar form the bolar form of comba lagath number sad equal a plus b i y standard ki ama rectangular formki is waa kan hadaba formuladana waxaa loo isticmaalaa bolar formka comba lagath numberkeyna sadteenu waxay inoo leekaani markaan comba lagath u bedelayo bolar form r bracket cos theta plus i sin theta halkaa cafon bracket baa ku xidhan labada bracket ku xidhan yihiin waa khalad ku dhacay taybin errorka sad equal r bracket cos theta plus i sin theta bracketkaa isu baqa u xidhan yahay formulada waxaa loo adeegsan doonaa marka comba lagaska loo bedelayo bolar form markaa sida hadday u qoran tahay bolar form baa la odhanaya marka haddaba bolar formkeenii eedaa hore sidaynu ku helayna waxaan u baahanahay mar walba inaad taqaano eedan iyo inaad taqaano b e waxaad ku heli r cos theta r taada aad taqaano ood marka hore arta kula soo baxayso formuladan oo way isku xidhan labada cashar rtini kale kula soo baxayna marka r soo helo e doonayo e waxaan ku heli doonaa r lagu dhuftay coska xagasha cos theta b equal r sin theta rna waa tahay qiimaheegi square rootka a square plus b square markaan angle doonayo laba shayba way furan yihiin inaan tan theta isticmaalo aan idhaahdo b divided by a ama aan isticmaalo cos theta
waana dhaahdo egas deferred by r labadaba angle-ka lagu helo marka marka taa hore waa qiimaha eda sida lagu helo iyo qiimaha b-da r sida lagu helayo markaad angle-ka doonaya theta-na ama tankaan isticmaali waxaad isku qaybin b iyo a ama coskaan isticmaali waxaad isku qaybin egas iyo a markaad egas leeahay wax kale maaha halka a iyo b baa loo qaadanaya egas iyo y markaan egas sheegna wey examplekaynu ku fahmay sad example convert sad equal 3 plus 3 into a polar form polar rectangular formka inaanu haysano marka hore oo sad equal 3 plus 3 aya waxaan u bedeli karaa polar form qaabkii haddaba ugu bedelayaa sad waxaan haystaa inay lama tahay 3 plus 3 i marka haddaba u bedelay polar formka dhowr qodob baa muhiim inaad taqaano marka hore waynu ta r la soo baxdaa number 1 rt oo langadka heba tunisk waa inaad la soo baxdaa qodobka labaadna waa inaad tiita la soo baxdaa labadaa marka la soo baxdo polar formka si fudud ayaa lagu qori karaa marka waa ka sad equal 3 plus 3 i ferrous calculate r horaynu u soo aragnay rtna waa tane r markaanu doonayna waa tan ta horeba ku taallay markaa soo haysano qiimaha horeba ee kana waa b square rootkaynu qaadanay a square plus b square kan haddaba waan soo gaabiyey waxaan qiyaasiya inaad ka hore fahamteen sababtoo ah halkan waxaa ku haysanaa 3 plus 3 kaa hore a baan u qaaday kanna waa b imaginarigana ayda ka reeb soo r equal square rootka 3 square plus 3 square 3 square waa 9 plus 9 18 18 wey soo r equal square root of 18 haddaan kan simplify ka dhigo oo aan u kala jabiyo inagoo isticmaalna xisaabteenii saadiskeen ku soo baranay form 2gii waxaan u kala qaaday laba tiro oo ah square root of 9 times 2 9 ku 3 ba ku baxaa 2 ba ku hadha marka marka waa square root r equal 3 radical 2 3 radical 2 waayo kaasaan laba kala qaadayaa 9 times 2 iyadoo ku jira hadhka kuwa jira 9 ku 3 ba ku bixi 2 baa ku hadhay so r equal 3 radical 2 halkaa r baan ku soo helay waxa kalan u baahanay inaan qaano qiimihii theta theta si aan u helo laba qiimaanu isticmaalanay inaan isticmaalo tanka oon isticmaalo dhaahdo b defer by a oo labada qiimaan haystaa haddaan koska isticmaalayana halka a iyo b-da ayaan u qaadanaya egas iyo y r tuna baa taasoo heshay so second find value of theta ahaan theta soo helo si haddaba theta u helo waxaan isticmaali doonaa tan equal 3 defer by 3 waa one way way a defer by b bay ahayd b defer by a labada waa isku qiimo so theta equal tan theta equal 3 defer by 3 1 si haddaba angle u helo mar walbood angle-kaagu la socdo tan ama cos ama muxuu ahaa sin oo angle doonayso shift baad gelinaysaa theta equal tani feeras markaan idhaahdo waxa ii soo booda markaas tifgelisa waxaa taabanaysaa shifti tan baa taaban bracket baad furan one baad ku dhex qoray bracketkaad xidhay equal dheh waxaa kuu soo boodana tan equal 45 markaa tani feeraska one wuxuu lamid yahay markaa 45 soo tankeyni markaasna wuxuu lamid yahay markaa soo hela theta waa 45 degree kol haddaan labada aqaano rna soo helay inay tahay r equal 3 radical 2 tetana soo helay inay tahay 45 degree haddaba polar formkan qorayo formulada hadda kuno waa tan sad equal r bracket cos theta plus i sin theta bracketkaas wuxuu xidhan yahay laba shay baa bedelaysaa marka r qiimaheega iyo theta qiimaheega wax kale la bedeli maayo waa ka soo qaado rtna waa r equal 3 radical 2 theta-na waa 45 degree in a polar form sad equal r bracket cos theta plus i sin theta bracketkaas wuxuu xidhan yahay sad equal halkii r waxaa ku bedeshaa qiimahan 3 radical 2 ku bedel waa kan bracket 4 cos halkii theta taalo waxaa ku bedeli 45 degree plus i sin 45 degree intaasi marka polar form la bedelayo waxba muhiima taqaana uun in la soo baxdo rt iyo theta markaad soo hesho formulada baa dhiman waxaad bedeli uun r iyo theta halkaasi cashkaynu maanta inagu dhan yahay.